madaxda ugu sarsareysa European Unionka oo ay Israaqiil hogaamisa qaybtooda siyaasadda arrimaha dibadda ay maanta halkan noogu yimaadeen si ay ugu kurgalaan heshiiska Soomaaliya iyo ka dhaxay European Unionka habka uu socdo habsamo socodka hawlaha iyo waxqabadka labada dhinac iskaashigaas ay kamera dhaliyeen waxay si joogto ah ciidamada qalabka sida Soomaaliyeed ugu taageeraan gaadiid qalab rasaas tababar iyo dhisme taasina waxay ka muuqataa tayada kordhaysa ee ciidamada qalabka sida iyo dadaalada ay ugu jiraan dalkeena inay ka suuliyaan khawaarijta ku habsatay waxaan rabnaa halkan inaan uga mahad celinno European Unionka madaxdooda ka timi Brussels iyo inta si joogtaba safiirada hawl wadanada kale oo si joogta ula shaqeeya hogaanka ciidamada qalabka sida iyo wasaaradda difaaca ee dalka halka uu nagala joogo wasiir dawlaha aad iyo aad baan uga mahad celinaynaa Soomaaliya waxay dhabada saartay wada cad oo ay ku hananayso amniga dalkeeda waxa soo idlaanaya ayaamihii khawaarijta waxa iyana soo dhamaanaysa ayaamihii amniga Soomaaliya ay gacanta ku hayn jireen ajaanib ama ay ciidamada qalabku marti u ahaan jireen amisom oo ka agab iyo adduun badan hadda waxaan isku afgaranay saaxiibada Soomaaliya in la yareeyo doorka atmis ay ku leedahay amniga Soomaaliya oo waqtiga dhow la dhamaystiro inay dhamaantood ka baxaan dalka waajibaadkaana ay si buuxda oo boqolkiiba boqola ula wareegaan mas'uuliyiinta Soomaaliyeed ee bahda amniga difaaca iyo askarta Soomaaliyeed ee hadiya habeen naftooda u huraya inay dalkan samata bixiyaan waxaan u mahad celinaynaa cid walba oo naga kabta naga taageerta arrimaha amniga iyo difaaca dalkan European Unionkuna waxay hormuud ka yihiin saaxiibada aynu leenahay ee aan naga caawin xagga amniga oo kaliya iyo difaaca dalka horumarka gurmadka bini'aadanka iyo qaybaha kala duwan ee dawladdu ay ku fogan tahay hadiya habeen si ay dadkeeda ugu adeegto gacan weyn bay ka geystaan anana waxaan leenahay aad baa u mahadsantiin